aragtii markaa waxa jirta aan la hubin oo tiraahdo halkaas ayuu sayidku waxa ka raacay magacan ah madmudla wadaadkii waalna aragtii kale oo taa ka duwan oo jirta markuu intoo cadan yimid uu soo tagay uu barbaray yimid uu barbar ka soo degay yaa waxa la sheegaa ninkii kastamka canshuuraha meesha joogay inuu ku yiri dee iska bixi muxuu ahaa canshuurtii seenu ku yiri war anigu dalkan leeyahay adiga yaa kaa qaaday canshuurta markaad halkan imaanaysa marka isaga wuxuu la yimid kow inuu yidhaahdo war diinta aanu difaacanno oo dalka aan difaacanno oo nimankan aan iska celin waa iska celin karnaa aragti marka waxaa jirta aan la hubin oo tiraahdo halkaas ayuu sayidku waxaa ka raacay magacan ah madmudla wadaadkii waalna aragti kale oo taa ka duwan way jirtaa markuu intuu cadan yimid uu soo tagay uu barbaray yimid uu barbar ka soo degay yaa waxaa la sheegaa ninkii kastamka canshuuraha meesha joogay inuu ku yiri dee iska bixi muxuu ahaa canshuurtii seenu ku yiri war anigu dalkan leeyahay adiga yaa kaa qaaday canshuurta markaad halkan imaanaysa abka waafi waa application casriya oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal evc blas xawaalada taj iyo weliba bankigaada iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xidhaha qurba joogta iyo qaran joogta daawadayaal kusoo dhawaada qayb kaleo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxaynu ku jirnaa taxanihii iyo qaybihii halgamayaashii daraawiish ama barnaamijkii daraawiishta aynu ugu talagalnay waxaa maanta inoo martiya bara sare ustaad maxamed cabdiqaadir istanza waxaynu ka warsanaynaa oo inooga warramayaa intaynu ka gaadhno insha allahu taariikhdii daraawiish kolley dad badan oo kale kaankaana lagu soo casuumaya qofba qaybka istaagaya marka ustaadka marka hore waa kusoo dhaweyneynaa waa kaaga mahad celinaynaa inaad laba jeer hore laba barnaamij hore aad nooga warantay oo ajuuraan iyo warsaldanadii kale ee iyaduna warsangeli imikana inaynu taariikh kale oo soomaali leedahay aynu dah furayno waa kaaga mahad celinaynaa ustaad adigaa mudan naasarow ustaad marka laga hadlayo daraawiish sayid maxamed cabdilla xasan ayaynu horta bal ku bilaabayna kumuu ahaa sayid maxamed cabdilla xasan ama maxaa laga garanaya sayid naasirow horta adiga iyo codka bariga afrikaba waa idiin mahad celinayaa inaad markii saddexaad igu soo casuunteen barnaamijkan hadduu ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala waxaan wax ka oran doonaa jawaabtaa sida uun ugu haboon karaankayga ah sayid maxamed cabdilla xasan kumuu ahaa horta su-aal sahlan ma aha sayid maxamed cabdilla xasan allah u naxariistay horta wuxuu ahaa nin gabyaa ah marka koowaad oo sugaanta caan ku ah gabyaa weyn oo gabyaa abwaanada soomaaliyeed ama gabyaaga soomaaliyeed ragga hormuudkooda noqon kara ayuu ahaa mar kale wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta islaamka aada u yaqaan mar kale wuxuu ahaa nin af iyo dhaqan yaqaan ah mar saddexaad wuxuu ahaa nin hogaamiyey urur dhaqdhaqaaq gobonimo doon soomaaliyeed oo muddo aada u dheer oo 20 sano ilaa 21 sano ku dhow hogaaminayay marka shaqsi cajiib ay buu ahaa soomaalidana waxbay ka qoreen shisheeyuhuna waxbay ka qoreen waxaa la isku raacay marka sayid maxamed cabdilla xasan nuur inuuna ahayn qof hal qof amuuna ahayn oo dadka waxay yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa dadka qofna waa shaqsi caadi qofna waa shaqsi kayr caadi baa la yidhahdaa extraordinary qof yacni aan inaba caadi ahayn buu ahaa marka sayid maxamed cabdilla xasan kumuu ahaa waxaa ka jawaabayo buuggiisaas diiwaankiisa gabayada jawaab buu ka noqonayaa kumuu sayid maxamed cabdilla xasan ahaa qorayaal kale oo badan oo soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay wax uga qoreen
نبجرا بوجيسا ايوان وغادي سيد محمد الحسن كوموها ماركا سيلفتي سيم بوغا فالو ماركا سيد كنكا عينكا ايبوها نسالنا ما هين انا وانتي انكا اركي تاريخ دي سيوحي انكا اخري شخصية دي سيوحي انكا قيمين انو نن غير عادي اها او شخصي دور شخصي او اسكو دح جرتين وها اي ايقا صور دحبا هذا وانا ما حسنت كي ويحي تبع عاديه سي دالن يرنمو حال لقا حسكرا اما محور دالن يرتك لك قدوانا ان الله نحرست او جامع عمر عيسى أي بوغيس سيوناكسون أرنتا وحوغا قوري بوغا تاريخ الدراويش يبوغا هذا عن هين ديوانكي محوها ديوانك قوية دي سيد محمد عبد الله حسن هي اللي بضب وح بوكاكا تابتي ان ديغانا دي وسيد كوكادا قال قلي أم كل شيء أم كو قوري كو كعتمين أنا قوة مدجوغي وكشقيني مركان ويدي أضياشي أن لشي كيستي waxay ii sheegeen sayid maxamed abdullah xasan marka koowaad inuu ahaa nin ka fiidoon oo ka aragti dheer dhalinyarada yaraantiisi waxa la sheegay oo kale inuu ahaa nin laga dareemay shakhsiyadda hoggaamineed ee ku dhex jirta ilaa yaraantiisi wuxuu ahaa sidoo kale nin yaraantiisi ka soo jeeday qoys ama ku dhex barbaaray qoys culimo ah marka nin la dhihi karo wuxuu ahaa xilligii uu yaraa dhalinyaradu uu ahaa waxaa laga dhex arkay dadnimo dheeri ah waxaa laga dhex arkayay geesinimo iyo ku dhac inuu yiraahdo waxa uu diiday inuu toos u diido uu yiraa ruuxa naga daay uu khaldan yahay waxaa laga dhex arkayay inuu barbaarintiisii markii uu yaraa dhalinyarada uu la koray la kacaamay nin si uga dhex muuqday waad garanow naasiro markii dhalinyaradu ay korayaan dadku isku mid ma aha qof baa iska degan qof baa qalqaali ah qof baa ka muuqata u fiirsasho badan oo su-aaluhu ay ku badan yihiin marka dad odayaal ahoo inkastoo de qof la kulmay horta ma arag anigu laakiin odayaal aan wax ka weydiiyey oo un dad waaweyn ahaa waxay ii sheegeen inuu ahaa nin la dareemay ilaa yaraantiisi inay ku jirtay ma aragtay shakhsiyad hogaamineed ahaa hibo hogaamineed inuu lahaa inay ka dhex muuqatay inuu ahaa nin wax naqdin kara inay ka dhex muuqatay inuu ahaa nin geesinimo laga dhex arkayay waxyaaba badan fariidnimo ah ayaa la arkay waxaa la yiraahdaa hadda dhalinyaradu markay yaryar yihiin qofka inuu hogaamiye yahay iyo inaan hogaamiyeyn wax lagu kala gartaa markay dhalinyarada ciyaaraha ciyaarayaan isku soo baxaan yaryarka adiga aan dhahna caruurta dhalinyarada maaha caruurta yaryar 10 jir iyo wixii ka hooseeya mid baa meel istaagaya oo markaasuu dhahay aniga yaa raacaya aniga intu meel keligii istaaga kalsooni baa ka muuqata hibo hogaamineed baa ka muuqata qofna isagaa la ego waxa laga yaabaa isla dhalinyarada yaryar ah inuu wareero u yiraa aniga yaa raaca kolba dhinaca u ordo marka waxaa la yiraa waa halka laga kala garto qofka inuu yahay hogaamiye iyo inaan hogaamiye ahayn marka sayidka sida la ii sheegay aniga ay dadka igu warrameen odayaasha ah nin caynkaasa buu ahaa oo dabeecadihiisii dabeecado kala duwan lahay oo maaragtay aan ahayn hal shaqsi sidii markii dambe lagu bartay marka intaasaan ka oranayaa wixii ilaahayga waafajiyey aad badna umahadsanta adaamadan okay markii dhalinyaranimadii aynu ku jirnay muxuu jeclaabaa hadii jir laga qoraa ma jirta wax laga qoray muxuu jeclaa nio horta soomaalida wax qorto inta badan waxay xoogga saaraan wixii taariikh ahaa iyo wixii dhacay laakiin lafagurka iyo taxliilinta iyo faaqidaada shaqsiga aada uguma sii fogaadaan marka maan arag dad badan wax ka qoray way jiraan oo hadda waxaan arkay nin la yiraahdo cabdi sheekh cabdi buugga divine madness ninka qoray si wanaagsan buuga qoray oo 4 qaybood buu isaga u qaybiyey qayb wuxuu ka dhigay hogaamiyenimadiisii qaybna gabyaanimadiisii qaybna sheekhnimadiisii qaybna korriinkiisii iyo sidii uu koray buu ka qoray marka sayidku kolley wax gaara uu jeclaa aniga maan arag
لكن حلقية با إنه الدين تأذج على يا كذا حموقتي أمكارك لكن وح أما عم تداسوج على أما هبل بيسكاسوج على أما سدا إنه جون أفرستوج على عد أفاقدي قولي ما نعرف إيه سيد كومركو ودك وصل نقضي إنه ده علم دانتي أو مرحرير تجي أو عربت تجي وااا الله سوشيكا وصل نقضي مركو صل نقضي فكركو عن بارسنا سيد محمد عبد الله حسن نور وحال شيء غارت ذلك إنه كتجي إنه ها دين دونت إنه مركوار ذلك هو بحاي وما لا بدن بيدتك الشيء قال إنه تجي لكن ما شاء الله هو الحق يجي وذلك السعود العربية ذات شيء إنه مصر تجي السودان إيان أيان ويجران وترى هذا مركز سيد كمرق صار نقضي وحيكون صار بيجان تي حلقي جميستيا شرير يوروب أفريقيا سيدا حوجة وقب صدين يكون صوب بيجانتي وكون سيدات بقول أفريقيا سيدتن كي شركة برلين وكيل وقب صدا أفريقيا مركا حكوسو نقضي دل كيو أي جميسيا شو قب صدين وحون يمد أسوى حمبار سن أفكار جميس جديدة وجبني مدونة مركا وحال شجع مركي وصار نقضي وحكلا ولي يمد أو عصبة حركة دي سالحيه ركت دي سالحيه يعني حركات بجري سومالي ذا أما أور الدينيات بجري سيدي أور كقادرية ذا أحمدية ذا يا يدلك كسيجري لكن مجرين محوها سالحيه ذا مركب حولي مد فكر ديني أو وداني أو جميسيدي ذا أو جهادي انت هسوي سهون يلا صار نقضي مركب وحليك را وحلقة دريمي كرا مركا يعني إني وحجر وحلا يرى هذا بيوه الضاد هدو صعده الضاد كالكوري ماذا ويسكد عام وحين أبدا أنت حاب كل بذي قوني إكا كيانين درتي إني مركا اسكد كلاش إنو يماذا أما حضاراتك أفكارتك لدوانة سياسية سيدوك لو حلي يميد أو أيضنا أن إنا سجلتاقنا مهيم تاهي أفكار سياسية هرد لكو قجرين oo dadka een waaga hore waxa jirtay qofka sheekha ama wadaadka ah aragtida laga haystay Soomaalidu isdilka iyo xoolo kala dhaca iyo loolanka inta way badnaayeen laakiin ninka wadaadka qayb kama noqon jirin marka wadaadadu kale ama xara maxalliga urradi kale ee dalka yimid joogay Axmediyadi iyo Qaadiriyadi markaas gumeysigi dalka yimid si toos ah oga ma aanay hortagin si xeeladeysi ah ay ku joogeen dalka marka waxa intishaar sameeynaa fidayadana ee aragtida kaniisadaha ama missionariska ya ayagana fidayay oo iskuulada in la dhiso ee dalka qabsashada dalka loo qabsaday ee Afrika loo qaybsaday waxa qayb kamid ahayd fidinta masiixiyadda marka masiixiyaddu fidaysay asagoo aragti cusub la yimid wixii oo dhan ba marka istaabtay waxaan kool dhigra laba aragtiyood ba la sheega oo Abdullah Umar Ciise oo mutaqassis ku aha arimaha daraawishti iyo Sayid Maxamed Abdullah Hassan laba arimood buu soo tabiyay wuxuu sheegay Sayid Kumar inuu ka soo degay Cadan markii koowaad markuu Cadan ka soo degayna wuxuu si tabi ah la yiraahdaa dalad qurux badan daladiiba markaa waxa xogaa hunguri ka galo yar hamiyay nin Cadan ahaayo meeshi joogay مركز وربل إتوس أستغنى توقع ذي بو كدري بالير هذا كمودي كم جب كسي كوجي كمودي دي مركو كمودي إنك هو كحنو صار حرا أريد أقول شيء أنا سواء جامع مرة أو شيء أنا بوق يوحك هذا شيء مركا أركتي مركا حجر تأن له بينه ترى هذا هل كاس يسيد كوا حكر راعي مجا عن مد ملا وذات كي والنا aragti kale oo taa ka duwan way jirtaa markuu intoo cadan yimid uu soo tagay uu barbaray yimid uu barbar ka soo tagay ya waxa la sheegaa ninkii customka canshuuraha meesha joogay inuu ku yiraahdo iska bixi maxuu aha canshuurti seenuu ku yiraahdo war anuu dalkan leeyahay adiga yaa ka qaaday canshuurta marka dalkan imaaneys marka intuu la yaabay aragtida markii loo turjumo lagu yiraahdo ninkii saas u leeyahay inuu war inaga siidaayo waa wadaad waarana waxay kale dadku sheegan
إن نين صومالي وكلمة ده يري أو يري أسوقه أسوقه كله فردا مي ور نجدة سا نجدة نيكا وودات وعلن مركا أريمها صورنا ولا شيء مركا أفكار تولي يمت ساسة سيدكو أوكي حلو يمي نلقى صومالي ده أقصو لابتي بربرة بكسو دقل مرينا صح بربرة إيو سيد حال عبد الله حسن بل كور هل كيف حاس بحال حمري؟ نية هورت ناصر وحال الشيء قا ترى غيانا ذو حي الشيء قان سيد كمركو يميد حقي مي وده يمشي شيء يالله وحوار كي الردي كلا وسعادة اسكعنول لذا بكمشي ترى لنول لنول أسيان وحوار شخص غير عادي أو أفكار غير عادي أنا حبارسن مركو حال الشيء قا إنه مركو كوات أي ماشي كجر تي بربرة أدينك إنه ممنوعها إن لا هذا ما عطك خرلاق هذا إني قمي سياش ممنوعان عضتك هسلا أدي من جري مرحلة شيء مرك كواد إنه أنتو ضيال بدن يعلم بدن إساركين إساركين أو لا تشذي ويرورسين كيالنا أرنتي الوير هشين واي دور مر ضيال أيوة فريستين لسكو قبتي فكر كان عصب أدي أركتن عصب أيديولوجية دا ومرك هواتي سالح هذا أنا ور أن هرو سيجرو مش كده سنين وين مركب أسكت قانا مركي قلاج سيجرتي قلاك على كسر بيرتو حتى وضع ركتي الصومالي ده بعدين راح كم ده دكان له دكان لا أكتيز إن لقفر مجعل إسقولكو إسقولك لا مجعل جامعات وجامعات كلا مجعل ما تأجوا نو يبقى أنت أجرته مركب إذا ريح سداها حلو أرك مركب ور عصب يا أفكار عصب يوداد عصب iyo aragtiisoo soo koray iyo hol cusub iyo hol cusub haye iyo deenin arartiisa qaboole war aan gaaladan iska celin waxan wax soconaya malaha marka waxa la sheegaa in uu masajid yar sameystay marku masajidkii sameystayna oo maalinta damaaninku yiraawray salaada adin oo maxalli jiray intaan salaada la gelin adinka kor u qaad oo aadaanka ku dhufo kadibne markuu yiri ninkii adankii ku amray inuu yiri adin iyo adimayo dacadki kor u qaaday kadibna waxa la sheegay inuu nin ingiriis ah u yimid waxba ku dhufto markaas sidka maalintaas uu qeyliyo wuxuu yiri dadkii maaragtay muslimiinta aad leenaysan war reer berbero aan kaana war soomaali aan kaana war wad aragtaan war dalkeena waa la qabsaday war diinteena waa lagu qabsaday ee waan mar un baa la dhimanay in iska celin marka arintii baa ingiriiska gaartay way maadeen waxa ku yiraahdeen marka waad xiran tahay in Soomaali askari ah loo soo diray waxa la sheegay markii uu ku yiri waad xiran tahay tag stationka booliska saliga tag marka waxa ma fariin baa loo soo diray fariin baa loo soo diray marka fariin askari ah oo Soomaali ah yaa fariinta lagu soo diray marka waran maaha ama warqadii kale ee ma garaneyno anay kulay nin adigu uun waran u siday un buu ahaa in la soo qabto oo xiray marka uu yiri anigu kuma raacayee ninkii adiga ku soo diray ha ii yimaado marka xaalay shaanin cadaan baa u yimid askari ah wuxuu ku yiri maxaad askariga u tiri soo amar jidad u sameeyso wuxuu yiri adigu maxaad u dishay muxuu ahaa ninka muslimka ah ilaahay hortiisa taagan ee tukanay salaadii qowlkii ilaahay ku dhawaaqayo marka muu raacay mise goobta isku qabsaday marka murankii baaba socdaba halkii baa lagu yara murmay kadibna wuxuu yiri wadaadu soo qaada saligaago soo bax markaas wuxuu ku yiri anigu qaadan mahay masalaha aan ku tukanay adiga haddii aad qaadaysi qaad ama ka kula socda askariga Soomaaliga isoo dirtay ha ii qaado marka ninkii Soomaaliga ah uu ku yiri ninkii Ingiriiska ah waa sida taariikhdu lagu sheegay in uu soo qaad markii meeshii saliga la tageen waxa la yiri maxaad uu noogu direysaa dadkoodu kicinaysa oo bulshada reer berberiye dadkii aad dhibaatada aad u gelinaysaa dawladda dhaxdooda marka waxa la sheegaa inuu yiri idinku waxa dishiin qof muslima oo dhulkiisi joogo oo gurigiisi joogo oo masaajidkiisi joogo oo ilaahay hortiisa taagan ee maxad u dishiin marka waxa ku yiraahdo waa nagu qeyliyay oo qeyladaas baan dhibsanay asagana waxa ku yiri war inaga anagaba eeyda habeenka aad leedihiin meelaha waawaah leh ma dhibsana ah weyna intaana qeylibeen ugu hayaana maxad u dishiin ninkan adiga arintii waxa marka la isqabsaday waxa lagu afgartay marka la isku afgartay in dadku ay salaadooda wataan oo la yiri adinku waa ku fasaxan yahay hawshaada wada laakiin bulshada hanagu kicinin marka arintan taariikhiyanadu way soo tabiyeen waxa kale marka la sheegay iyadana inay dhacday in uu sayidku
magaalada dhaxmar maray iskuulo marka kaniisadaha ay gacanta ku hayeen inuu tagay oo dadkii weydiyo ku yiri adeero adiga magaca aniga magacayga hadda waxa la yiraahdaa John maxa la waran jiray maxamed hebelka magaca waxa Stephen adiga magacyo gaala inay sheegeen noocdaana kadibna sayidkii inuu iskuulkii dhagax ku tuuray oo yiri ilaahay oo intaasan awooda kadibna uu go'aan ku gaaray inuu dagaalamo marka arintaana taariikhdu way qortay cadaankuna waxa ka qoreen Soomaalidana waxba ka qoreen oo Jaamac Umar Ciise fiican buu waxa qoray marka rag kale Soomaaliyana waxba ka qoreen dad kale oo ajaanibna waxba ka qoreen oo aan ayaga laftooda aan ahayn Soomaali aanan rag galbeedna ahayn oo Carabta laftooda waxba ka qoreen marka anigu intii ga soo gaartay taariikhda intaas weeyaan okay wuxuu xilligaas sayidku dee yimi uu soo laabtay wuxuu yimi wuxuu ka tagay markii hore iyo soo noqoshadiisa dadka Soomaalidu dheere u kala yaalyaalay xadaaradii uu soo bartay aqoontii iyo maansadiisii iyo gabaygiisii maxay dadka xagga Soomaalida sii u rogtay maxay ka bedeshay Nasir horta waxaa la dhihi karaa Sid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu isbeddel weyn buu wuxuu ku sameeyey habkii culimada u fikiraysay iyo habkii abwaanada u fikirayeen iyo habkii bulshada Soomaalida u fikiraysay waa marka koowaad uu dalkii dhawaan leena qabsaday oo gumeysiga dalkii qabsaday gumeysiga Soomaalidu way ninkii de hoos ka naceeb gooni bay ahayd laakiin nin si fagaare ah ugu hortagay ma jirin hortii marka xilliga ah dadku reer miyiba loo badnaa hub lama haysanin awood naga xoog badan baa qabsatay dalkii marka isaga wuxuu la yimid koow inuu yiraahdo war diinta aanu difaacanno oo dalka aan difaacanno oo nimankan aan iska celin waa iska celin karnaa sidoo kale wuxuu suugaantiisu ku bilaabay suugaan ka ballaaran aragtidii abwaaninta Soomaaliyeed ee marka hore qabeen waxa laga yaabaa abwaanadii kale Soomaaliya dad aragtay ama u fiirsatay taariikhdooda suugaaneed inta badan afka qabiilka lagu hadlayo aad u xoog badnaa marka wuxuu la yimid suugaan ka duwan suugaantii qabiiliga ahayd ee qabiilka ku jaanqoonayd oo wuxuu la yimid aragti ah wax ka ballaaran arinta ayada ah in la dooni karayo waxa marka la oran karayaa suugaantiisa markaad fiiriso haddaan soo qaadanno beydadkan hadda gabaygan ee hor yaallo ee xarafka nuunka ku socdo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu gabayga ku leeyahay haddaan waayey calan la ii nashiro tan iyo Nairobi miyaan waayey naamuus janniya daalac iyo naasil haddaan waayey calan la ii nashiro tan iyo Nairobi aragti ballaaran bay ahayd marka waxaa la dhihi karaa ninka Soomaaliga ah caadiga ah gabyaag ah kale Nairobi in la qabsan karo Soomaali ay joogto muusan ogeyn aragtidiisa waxa koobnayd geeliisa iyo halka uu biyaha uga helaya iyo beeshiisa beel kale geel ka dhacday inuu ku difaaco ama uu ku digto ama uu reer hebel uu maago jabkooda ama uu ku dhiirageliyay in ku gubaabi in reer kale weero xoolo laga dhaca in deegaanka yar ee Soomaalida la kala riixdo marka Sayid Kuxley marka aragti ah war waan isballaarin kareynaa oo waan isfidin kareynaa localnimada naga daaye wuxuu kaloo la yimid aragti ah in muxuu ahaa laga shaqeeyo Soomaalidu in ay dhibaatadii iyo wixii iska deyso wuxuu bilaabay oo kale intii uu joogay ee dagaalka uusan gelin ka hor inuu reeraha nabad oo dhaxdooda ka shaqeeyo arrimaha nabadeed oo maslaxa uu ka shaqeeyo oo dadka kala xaliyo oo yiraahdo war maxaad isku haysaan asigoo u soo maraya dhanka diinta maxay yeelay bulshada Soomaaliyeed qofka wadaadka ah aad bay hadalkiisa u maqli jirtay waagaas oo waxaa loo arkayay qof xalaal quudata ah aan caadi ahayn qowlkii Ilaahay xambaarsan waana sida ay tahay oo culimada Ilaahay baa karaameeyey oo waxa weeye qowlka Alle qofka xambaarsan wax caadi ma aha marka karaamada culimada ay lahayd iyo muhiimadda ay lahayd asagoo loogu soo joogsaday iyo aftahanadiisii iyo dawadaad gabyaa ah
ما تاريخ أنا وكل أنت أم برباري ولا جاي علم بدن أو جوايدي إني جيران هذا السيد الشيخ أحمد جبي وأكله رك بدن أو سومالي علم أو جبي ويجيران وما سلها سيدي الشيخ عالم الجرتين أكله ركلو علماء هاي بدنا أو جبي تري ويجيران وما ما أرنين سيد محمد سيك اللي بوها نكي علم هذا هاي سومالي هاي جبي ما أرنين لكن جبيا سوماليات وودادا وافتانا واركتي وين حبارسن وهذا انا مصالح ذي امه دك شقينا لوريان ليستيرين ادو هبلو مخديب الكقبتا حقوقها الاسكو عليه دينتكو كلا غرسوري مرك ددكو اوغو سو دوادين او ديغانا بدن ان لو سو جوكسدو واد نوغتا هي مرك اد فيريسو دي ناصرو سوماليدو وخي تيرادا جيل جيرو جيل وو ودا جيرا وونا كلا جيرا بلا تابع نقول جدا بلا هالصوماليات إنك صوئي ولا ليهين أي وضد الشين وحبذا كده حيو هذا ندي أنا وسيك لدويهين مركها سيد كبربرة أو مركها لفيري قبيل كأسر مركها أو كده شيء يا حاس مركها حاسو ده دقنة صومالي ما ده حاسو كسو دقنة ما دقنة إن دقان كيس معهن هذا نسيت عيتها يدتكو حي وحيا بها ساعدي أسر تقولي إنه دتك لف الجلا أركتديس وجود بين كريو gabiyaan nimada iyo wadaadnimada labada door bay kula hayeen marka wuxuu leeyahay marka aragtida aan kaas ah oo in wax ka weyn wax Soomaalinimo la yiraahdo graph Soomaalinimo la yiraahdo in lagu fikiro oo halbeega hoose ee reer hebel reer hebel ku jangoona in laga tago aragtidaas uu keenay marka barbar uu ka tagay ee ingiriiskiina waa dareemay in ninkani soo jeedo oo wax soo socdaan sida la sheegay wadaadkii yiri نكا ما انت هدال لك يعني فيلم بالفوق بلقى دون دونا وحالا شاقا انو حقا ايو برعاي هود كيدا تيدا اود ويني انو اوبحي بلارتا كور واصح انا قلفتي تاريخ سيدا سنكوهايا